قادقة مقالة بورما شيخ محمد سعيد صاوير أيام ما أنت صلاة جمعها خطبة مسجد كهودة مقالة بورما كسوقاتي موضوعات بلارن أردنا يبدن كتابنا يا أرمها قيس كجارهان فرينكا جوركا يا ولي بربارين توبتك قادقة خطبة داسي كدب تلفزيون كهون كيبل تي في سجارها وجوار ما يا وحو عربك كدف إن بربرك قيس كدنا فرينكا سنة كانوا صايران يوم مركل بربر دقوا سنة كهورة إستجوا أرمها سببين ينا وحويري dadkii oo muxuu ahaa ku soo kordhay bulshadii xafiiso sharciga u adeega oo muxuu ahaa xaqii sharciga dadka ka caawinaya marka waxa noo imanaya dadkii oo soo gudmay oo wax laga soo dhaadhiciya noo imanaya anaguna markaas muxuu ahaa isku soo dhaweynaayo muxuu ahaa markaas muxuu ahaa furinkii marka uu yaraanaya midda labaad xukuumadan ninka taagan Soomaaliland oo mishaaradii loo laban laabay dadkii shaqaalaha ahaa oo dhaqaaluhu wuxuu kamid yahay muxuu ahaa laf dhabarta nolosha guriga taas waxay keentay marka inuu khilaafkii yaraaday oo furin markale qaadigu waxa uu dhalinta gaar ahaan haweenka ka dalbaday in hoos loo dhigo qiimaha meherka iyo kharashka tirada badan ee ku baxa aroosyada islaamku inna fariyo muxuu ahaa in takaaliifta la fudeediyo guurka oo gabdhuhu ay fudeediyaan waxyaabahan guriga yaala waxa jirta guri walba waxa yaala marka bulshadana eegto alaabta alla oo xitaa ninka guriga waxba ku cunin هو إسكي يلا أونو دوبا إسكت الله أونو كوارو حلقة من يبقى الجريني تا إن محوا فضيديا محوا قبضه سمر كذا يرتو جول كأوي هلان أو لو قبصدا نقالها هل كان كبر بريء على بتاس محوا ومد يقدر قبصدان. قدام مقالة بورما وحكله وحسد مدان إن دلني يرترا بدن أي سنة ده عندهم بدور بدان إن حفلة ده مهر كودا أي قبصدان مساجد يدا هل كبري هره لقو قبان شري حفلة ده نوعا وكلا hoteelada iyo meel kale sheekhu isagoo arintan faa'iidada ay soo kordhisay ka hadlaya waxa uu yiri dhaqan kala jira muxuu ahaa markii adduunka globalkan muxuu ahaa ama cawlamadan la isku xidhay caalamka dhaqan kala yimiday darteed markay wixii la isweydaarsaday dhaqankii ay warkii yimiday ayaa marka ummadeeda waxaan u soo jeedinay dhalinyarta ah inay ku qabsadaan masaajidada taasina waxay ku timid dadaal muxuu ahaa anagu aan muxuu ahaa dhalinyarta ku weenanay waxa arkaysaa masaajid kasti ama habeena noqoto ama aroor noqoto in guurku ka socdo taasna waxay keentay muxuu fudaydin muxuu guurkii fududaaday si kastaba haatee qaadiga magaalada Boorama Sheekh Maxamed Saciid Saaweer waxa uu khudbadiisan maanta oo isugu jirtay dardaaran wax sheegiyo waano uu ku soo gabagabeeyay in mar kasta oo la helo qoys wanaagsan oo u hoggaansan awaamirta islaamka ay ka soo dhaxbaxayaan awlaad barbaarintoodu ay wanaagsan tahay